madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa waxa uu ka hadlay abaarta ka jirta deegaanada Soomaaliland, waxaana uu shacabka reer Soomaaliland ugu baaqay in ay u gurmadaan dadka ay saameysay abaarta. Warbixintaasi waxaa sii faahfaahinaya Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani. Madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu ka hadlay abaaraha ka jira deegaanada Soomaaliland, waxa uuna sidoo kale sheegay in abaaro xooggan ay ka jiraan deegaanada Soomaaliland, isla markaana loo baahan yahay in isu gargaaraan shacabka ka soo jeeda deegaanada Soomaaliland. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay Soomaaliland inay galayso marxalad doorasho, isla markaana shacabka ka soo jeeda deegaanada Soomaaliland loogu baahan yahay inay isu diyaariyaan ka qayb qaadashada doorashada madaxtinimada ee deegaanada Soomaaliland. Waxa uuna sidoo kale heeboweynuhu ka baryay in abaaruhu uu ka dulqaado shacabka ku nool deegaanada Soomaaliland. Innagoo xogaal u ah dareysanna xaaladda ba'an ee abaaraha dalka ka taagan kuna howlan dardargelinta kulmadka bulshadeenna abaaruhu saameeyeen, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu abaarta inaga jabiyo insha allahu. Waxaan ku rajo weynahay inuu nahay dal iyo dad isku wadi kara howlaha gulmadka abaaraha ee dalkeenna iyo tabaaleysan iyo qaadashada kaarka codbixinta. Ugu dambeyn, shacabweynaha Soomaaliland waxaan ku dhiirigelinayaa ilaalinta nabadgelyada gulmadka abaaraha iyo horumarka dalka. Abaaraha ka jira deegaanada Soomaaliland ayaa weli waxa ay yihiin kuwa sii xoogeysanaya, iyadoona roobabka xilliga guga ay ka cursaan deegaanada Soomaaliland. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV ga Africa Cable, Johor.